xarunta hay'adda shaqadoon ee magaalada Hargeysa waxa munaasabad qalin jabin ah loogu qabtay tiro arday ah oo muddo dhiganaysay tababar la xiriira wadista gaadiidka mootooyinka. Dhinaca kale, isla madashaasi waxa abaalmarina lagu guddoonsiiyey inta badan ardaydaasi oo ku guuleystay mootooyin loogu talagalay inay shaqaabuur ku sameeyaan, waxaana madashani ka soo qayb galay amaba ku sugnaa mas-uuliyiin ka socda hay'adahaasi iyo sidoo kale ardaydii dhiganaysay tababarkani iyo waalidiintooda. ugu horeyna waxaa hadallada iskaga dambeeyey maareeyaha mashaariicda ee hay'adda shaqadoon Cabdiqani Cabdillaahi iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cali oo ka socday hay'adda Oxfam. Gabagabadii munaasabaddan ah, ardaydii tababarkaasi dhammaysatay ayaa waxay tartan daah furan u galeen oo bakhtiya nasiib ah sidii ay ugu guuleysan lahaayeen mootooyinkaasi. Runtii waqti dheer bay qaadatay inaan soo gaadhno halkan ah maanta inaynu wareejino 25 mooto oo aynu ku wareejin doono insha allahu 25 dhallinyaro ah oo aan isleenahay wax weyn waxay ka tari doontaa inay shaqo naftooda u abuuraan iyo qoysaskoodaba. Runtii ideadan waxay ku bilaabantay baahi laga arkay marketka inuu ka jiro. Waxaa hay'adda Oxfam ay dareentay in marketka uu ka jiro shaqo abuur ah, in mootooyinka haddii dhallinyarada mootooyin loo iibiyo ay heli karaan shaqooyin bannaan, iminka marketka bannaan inay shaqooyinka heli karaan. oo maadaama sidii koronaha iyo waxa soo dhaceen ay delivery-ga waxaan la yiraahdo adeegyadan la qaado ay magaalada aad u kaceen, ayna soo bateen mootooyinka delivery-ga sameynaya ee geynaya guryaha. adeegyadaasoo ay fududeeyaan inta badan dhaweeye iyo shirkado oo kale oo la adeega ay fududeeyaan. marka waqti bay qaadatay annaga shaqadoon hay'adda Oxfam dhaweeye inaannu isla garano oo kaashanayna wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha inaannu isla hindisno nidaamkana dhallinyarada loo iibiyo mootooyin, mootooyinkana ay hadhow ku shaqaystaan. waxay ahayd mar iminka 6 bilood uun ka hor fikrad bay ahayd keliya, just an idea. iminka laakiinse waxaynu arkaynaa midhaheedii inuu muuqanayo oo 25 dhallinyarada ka mid ah ay instant jobs heli doonaan. waxaanu ka fikiraynaa 25-kaasi inay ku xidhan yihiin ugu yaraan 6 qof oo kale oo qoyskii iyo ciddii markaa ku xidhnayda. markaan intaa isku soo calculate gareyno, waxaanu ka fikiri karnaa ugu yaraan 160 qof inay ka faa'iidi karaan oo dhaqaalahooda ay wax ka bedeli karto. waa marka istaraatiijiyada aanu ka fikirayno la eego. waxaan rajaynaynaa 150 qof inku dhow inay ka faa'iido. waxaan aad uga xunnahay oo aad dareemi karayaa in fikraddan aanay dumarku qayb ka ahayn oo ii muuqata in badan baanu ka fikiraynaa arrintaas, laakiin waxaan rajaynaynaa fersionka ku xiga ee fikraddan ay leedahay inaanu ka fikirno bal sidii ay u heli lahaayeen fursad sidan oo kale oo shaqo u abuurtay iyona qayb weyn oo ka mid a bulshadeennii halkan kama muuqdaanoo waad arkaysaan dumarkii. suuqeennana weli gabadh mooto wata kumaynaan arkin oo weli waa la yaab. marka bal waxaanu ka fikiraynaa haddii ay qolooyinkan nagala shaqaynaya dhaweeyo oo kale ay iyaga laftoodu dhiirigelin karayaan in la heli karo ama fursad kale oo lamid ah ama idea kale oo ka duwan inay garanaysahay. aad baan u soo dhaweynaynaa taa lafteeda. waxaan aad iyo aad u rajaynayaa dhallinyarada shaqa abuurka loo sameeyey inaanu la socon doono shaqada ay qabteen iyo dhaqaale abuurka ay sameeyaan si aan u ogaano oo Oxfam ay u ogaato lacagtii iyo fankii ku baxay saameynta uu bulshadii ku yeeshay. waxaa iyaguna sidoo kale madashaasi hadalla ka jeediyey mas-uuliyiin ka socda shirkadda dhaweeyo iyo Aadam Academy. arrinta waxaan aad iyo aad dadaalan halkan aan uga jeedinayaa waa dhallinyarta guuleystay oo ah waxay geli doonaan fiil cusub u baahan taxadir fara badan, isla markaana transport ah, macaamiil loo adeegi doono, systems la isticmaali doono, safety loo baahan yahay. inta waxaa looga baahan yahay inay feejignaan joogto yeeshaan, isla markaana wax kastoo ay taxadir sameyn karayaan ay sameeyaan, oo mar adeegii qabanayaan ilaaliyaan, marna ilaaliyaan safety-gooda, marna shaqadooda inay ka soo baxaan oo ay committed ku ahaadaan shaqada loo abuuray in natiijada laga leeyahay xaqiijiyaan, iyaguna dhaqaale ka helaan socialna ama bulshadana gaabkii looga baahnaay halkaa ay buuxiyaan. tiro 300 arday runtii soo baxday, 300 arday ee soo baxday 25 baa ka heli doonaa, 25 arday ka heli doonaa, 8 arday ka hadhi doonta. waxaan leeyahay waxaad walaalidiin ugu ducaysaan mas-uuliyadda ay qaadeen in Ilaahay ku asturo, waxaad walaalidiin ugu hambalyaysaan nasiibka Ilaahay u qoray ee Ilaahay siiyey in iyagu insha allahu tacaala uga faa'iidaystaan, idinkoo ku hambalyeynaya sida ugu wanaagsan, isugu ducaysaan
aydan rajo beerin 8 qof ay kale ayaan runtii nasiib ka weeyaan doonin mootooyinka 25ka ee runtii tiimka soo diyaariyeen dhinaca kale agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo madashaasi ku sugnaa ayaa hambaliyay hay'adaha iska kaashaday mashruucani arrimaha shaqo abuurka ama arrimaha dhalinyarada kharashka ugu badan waqtiyada qaar inuu ku bixi jiray seminaaro iyo saambuusi balse siyaasadda xukuumaddu waxa uu yahay in wax la taaban karo hal qofna Allah ka dhigay ay gasho si fiican bay doonaan riska noogala shaqeeyaan waxaan u mahadcelinayaa August Form oo dhammaan fanka halkan ku baxaya bixisay iyo dowladda Holland Netherland mashruuca Lid Leyda waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa shaqadool iyaduna si fiican uga shaqeysay dhaweeye iyaguna tababarka iyo registration gabayda ka daayay qof kastoo ku guuleysta mootooyinka waxaa laga doonayaa inuu waajibkii dowladdu ku lahayd uu bixiyo marka ugu horeysa oo ah inuu bileedkii qaato iyo inuu liisankii qaato taas ayaa markaa suuragelin doonta inaad baashi dhaqaajiso qaar ka mid a waalidiinta ay ubadkoodu ku guuleysteen mootooyinkani iyo sidoo kale ardaydii weliba iyaguna guuleystay oo la hadlay telefishinka C B A T V ayaa dareenkooda sidani ku cabiray magacaygu cabdiqaadir waxaan ka mid ahaa tartamayaashii ku guuleystay barnaamijka mootooyinka aad baan ugu faraxsanahay inaan muddo dheer u sasamareynay muddo dheerna aan soo wadnay tababar aad u hawl badnaa oo riski badanna lahaa kaxaynta mootada iyo barashadeedu marka la bilaabay aad noo hawl badneyd laakiinse aad baan ugu faraxsanahay inaan alxamdulilah soo gaadhay maalintii ugu dambeysay kuna guuleystoon ka mid noqday guuleystayaasha hay-adda shaqadoon ee maanta caruurtayada ay ku guuleysteen ee tacab badan gelisay inay siiso mootooyinkan waa ilaahay mahadi tacabkii laguma khasaarin waanay ku guuleysteen waxaanan jecelnahay haddaan nahay waalidiinta inaanu heli doonno midhadhalkooda oo waalidiinta dayacan ee maanta ubadkooda guuleysteen biil iyo masaariif labadaba ay ka heli doonaan oo tacabkooda ilaahay aanu ka dhigin halbacaad lagu lisay qolada shaqadoon magacaygu waa Xuseen Aadan Cabdi waxaan la socday walaalkay Axmed Aadan Cabdi oo ka mid a guuleystayaasha mootooyinka nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi khayru naasi anfacuhum waxa dadka anfacaya dadka waxa ugu khayr badanka dadka anfaca aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa waxaan leeyahay insha allah yaanay noqon intii u dambeysay ha noqoto magaraanaysaaye tii u horreysay isdaba joog ha noqoto dhallinyarada shaqo abuur ha loo sameeyo insha allah halaga wada qayb qaato dadka kale ee magaraanaysa waxaan iyagana leeyahay ku daydaan magaraansa shirkadaha kale iyo hay-adaha kale iyaguna ka shaqeeya arrimaha bulshada dhammaantood aad iyo aad baad wada mahadsantiin waa Khadir Qawdhame iyo Yaala Ismaaciil wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV magaalada Hargeysa.